kalsooni iyo isfahan iyo maxaa dhahay ducada waalidka intaas oo ku doortay wiil duceysan waay ana waalidkay waa ii duceeyeen labadeena waan isku duceeyay waan isqaadanay anagaan istooqanay xeer waan sheegayeen musku qalmaan way ka weyn tahay saan waay wixii ii qanaani da'dii qaan waxa ikseen ma iksaaybo inta ikseen oo ma aragta iska dambaabaayin ayagii ilaahigooda ma aysan jecleen in sidaan loo hadal hayo oo gurigooda uu booqasho badnaado waxa kaliya way doonayeen waa farxad ku wada noolaansho iyo sidoo kale in hambaliyo mooye erayo dhibaya uusan dhagahooda soo gaarin balse taas ma aysan dhicin oo fariimaha qaldan ee bulshada qaar kaga imaanaya una soo gaaraya cod ahaan iyo sidoo kale fariin ahaan ayaa waxay noqdeen kuwa dhagahooda kusoo dhibca isla markaana xanuun badan ku reeba erayada ugu badan ee soo gaaraya waxay ahaayeen iskuma qalantaan iyo sidoo kale qabiilo isku dhigma ma tihiin hadalladaas waxay lamaanayaashan ay ka dhigeen kuwa ay ka seexan waayeen si bulshada ay qanacsanaantooda ugu gudbiyaan waxay keentay in marar kala duwan ay ka soo muuqdaan telefishinno iyo sidoo kale warbaahinada maqalka oo laga wareysto qaarkood dadkan ka hadlayo waa lamaanayaasha Catoshire iyo sidoo kale xaaskiisa Maslaxo Saalax maslaxo wajigeeda laga dheehan karo ruux fikirku u dilowday maadaama qoyska u dhismay la cunsuriyeenaya ayaa waxay tilmaamtay isla markaana ay tiri iyadoo cabiraysa xaaladda ay ku jirto Catosh aniga qabiil kuma aan dooran lacag kuma aan dooran waxaan ku doortay jaceyl iyo sidoo kale isfaham dhexdeena anigii Catoshire waan isfahanay isaga wali guur ma uusan soo marin balse aniga waan soo maray hal cunug ayaana ii jooga waxaan isaga ku doortay waa wiil duceysan sidaas waxaa tiri Maslaxo oo xaaska u dhaxasha Catoshire ruuxa u daaxulashadiisa oo isaga ayaa xor u ah isaga ayaana ka yaqaan halka u roon lamaanayaasha Catoshire iyo sidoo kale Maslaxo waxay muddada kooban ay wada nool yihiin ay wajahayeen dagaal afeed ay ku soo qaadeen dad badan kuwaas oo dhibsanaya noloshooda Catoshire ayaa yiri waan ku qanacsanahay xaaskeyga aniga ayaana xushay manahan wax la ii xulay farxadeeda ayana ii noqotay ee falan naga daayay hadallada aflagaadada ku saleysan isla markaana aad noo soo direysaan yani anoo isku kalsoonaa mo asna ku kalsoonahay hadalkooda waxba ma dhagmo dhigeen waa arkaa waa ka soconaayeen adii hal sano leeyaa bis ilaahay ka cabsada anaga aan hanan ugu dambaabina Catosh wiil ma guursanin laakiin ani guur waa soo maray hal cunugaan ii joogo marka wax walba isfahan waay ani Catoshna waa isfahanay dadka waxyaabaha qaldan iyo hadallada qaldan soo qoraayo aniga dhagmo dhigaayo